magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa lagu soo gabagabeeyay shir dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay magaaladaasi uga socday qaar ka mid ah madaxda wadamada geeska Afrika gaar ahaan kuwa ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya waxana shirka laga soo saaray warmurtiyeed shan qodob ka kooban oo dhinacyadu ay isla garteen shirka oo diiradda lagu saaray qorshaha kala guurka ah ee ciidamada midowga Afrika ayay madaxdu isla garteen in la hirgeliyo habraaca dhimista ciidamada ADMIS oo Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadka 2024 in la helo dhaqaale ku filan iyo taageero saadka ah oo la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay si buuxda ugula wareegaan amniga dalka dhammaadka sanadkan in la qaado cunaqabateynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya si loo helo Soomaaliya oo nabad ah Madaxda ayaa sidoo kale bogaadiyay guulaha ciidamada xoogga dalku ay ka soo hooyeen howlgalka xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen qaranimada, madaxbanaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله سامح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا